كوي قبصن حول دول بيبانتو حول لغا قادين تاريخ اللي مشيين ولا بيبانتو يتو حلايان ان واحد دلان ام واحد دعان بيدي بغو سبحشان دي بغو رشو حيالة دقال وياي بسم الله وحان كور بحين دورا ارنتا عيل كدقوبلي وما المحن الى الشارع الى ما انت وربحين تلوفا لنغيني وحال الله يا واحد تيعين مرنو البانتاوا قبصدي دقوبلي ماشا يكو تعلو تاريخيا ادي هورو رحايد حال كيد هاد ماشا يكو سكون تحاي أرماها سيقولون أيان إن شاء الله تعالى إدلو داك دورا موغال كان إغاسي شير قرأي مين لين قارسي دبعا وغورين دقوبلي وعيل كان وحيكو تعلى مركاسي وعي سارن تحاي قبل كسراك دبعا دقوبلي وعيل بيود دبعا تاريخ دا دادكاري نغاشا كسو تنو هالكا جيلة لغا ورابيو وهالكا وحوي جيلة لو أروريو مركا عواري شفتو يو مركا دبعا لو ورابينا يو تاريخيا وحوي قيل كان البهان تاسكرة مركي دولد دي دحا اي بربورتاي اي كوح دي ارقا قحسيدا هيدي اسنا باي سوق الشي دقال بحالكا كدعي رج بعدين بعنا كل إنتي اللي بدأ نعبا رول بعنتي إيو هدي على الكورية هي رجي مركز أسرن تكسر عليه ساقع مركز نين توان كي نوان كانوا تي سيستم أيدستان وارجع جهسة أسرن ما أيدستان إلى الله بوك يتطبق دي وحلقوه الشيء قال كين لأودي وحوي هدي على الكورية هي إدنا عيسى كعب تشري ما دار دجال بدن أي كدا تاسيو تشرتو الله بوك يتطبق markii laas aanood ay qabsadeen argagaxsadii urgufyadii khawaarijta heeda esaram ay eelkii dib u faarfaadheen waa ayna degeen deegaamaysi bay halkii ka sameeyeen waa laga falceliyay waa waanba markii hore laga galay at least markii ugu dambeysay dadka reer SSC qaatumo 2007 burbur baa u bilowday tafaraaruq badan baa jiray dadku waa kala maqnaayeen chaaniskaas ayay ka faa'iideysteen عائل كنا يجي بس دي طبعاً كوكب صدي وعائل كنا يتوان كي لا لا بخو تطبع دي لما وصي لأودي أو ليدي إلا الدبل يسقي ما دو وحوي هدي على كورة يهاي ما لقى عبي كرة لا بخو تطبع إلا لا بخو نشان يطبعن أي عائل كاسي يجا كعب تشري وأرور تشري جيلو دو وحوها عن عائل يدل يديجان دل بنت اللي يبوها دو قبل تاريخ لما كانوا جسوتو مزاج تبيكان السين waxa uu jaasiga markii ka dhiseen iyagii saacad iyo nus heer la yiraahdo yahab jacal la yiraahdo baa isku qabsaday markii ay isku laayeen isku qabsadeena nidaamkii argagaxsadaha wuxuu soo saaray in jaasiga la dumiyo meeshii la awdo 2015 sidaas horta meeshii lagu awday lagu baabiyay deegaanka ay isku haystaan waxa deegaan dhulbaanto aha laakiin dadka reer SSC qaatuma ma dhulbaanto tafaraaruq baa jiray weyn kala maqanaayeen ilaahay fadligii labo kun iyo saddex iyo labaatan markii dib ay u curatay dawladdii SSC qaatumo iyo waxa weeye hadii la ku reeyo wax la dhulbaanto boqolkii sano mar bay jaban balay boqol sano markii kasoo wareegto dib waxa weeye ididiila badan bay muujiyeen waa kacaan dagaalo badan baa dhacay waxa weeye dadku sidoo hore isbeddel uun baa ka dhacay midnimadu dadku isku soo laabteen dabcan marka waxaa timid degoblo in dib loogu laabto oo nin walba deegaanku ka yimid uu dib ugu laabto waxa jira dul la yiraahdo ama dooxooyin dud caraare la yiraahdo oo waxa weeye dal ku reel badan ay ku yaalaan iyo dooxooyin badan oo ay ka mid tahay dogoble dhulkaas deegaanadaas oo dhan waxa iska leh beesha dhul bahantay ayaa iska leh markii burburkii 19-kii dhacayna dadkii ASC-kaasi ayay ka faa'iideysteen dadka markaa dhul bahantu markaa burbureen waaye shalay maxaa dhacay daba waxa dhacday labo wiil ka hor baa nimar reer guuraayo dhul bahantaaba ceelkoodii tagay kadib niman sacad yuunis ah ciidan soo diray laba gaari arrinta baa laga war helay odayaasha baa wada hadlay sacad yuunis iyo naaliye axmed sacad yuunis ayaa gelin bay bixiyeen hawshaanu iska nimaadno ayay dhaheen shalay baa la ballansanaa shalay waxay isu yimid odayaashii naaliye axmed iyo sacad yuunis waa la wada hadlay dad taariikh taariikhowey taariikh taariikhowey isgaranaya dad dhulkan deegaanka cid lahaa wala garanaya wax qarsoomi kara ma aha anyway waxa lagu heshiiyay dagaalka deegaan dhul bahantay yahay dhul bahantana eelkiisii siin soo gacbo dib ugu soo laabto
wixii kale ee deegaan ee dulbaanta ka maqan bacal ciid laga wada hadlo horta arintu sidaas ay ahayd eelkii dogoble waxa maanta ka cabey geelina leey axmed jooga dadkii lahaabaan hadda jooga oo hadii la ku sugan ee deegaan badan baa jira oo maqan wali iyo dhul dadka reer SSC ay leeyihiin oo ama tafaraaruq waa laga faa'iideysto ama nidaam iyo system ha loo sameystay wali ban wali maqan baa jira gacanta ka maqan kuwaasna waxa la baacay liid ha laga wada hadlo bacal ciid baa loo ballabay oo yaasha sacad iyo orisinaali axmedna wax dhibaato shido ka dhacday ma jirto weyn isfahmeen xaaladuna sidaas weeye qolihii markaa waxa waxan buubuulinaya waxa weeye waa qolihii haba jeclo baa warkan buubuulinaya oo meelo waaweyn geenaya oo waxa weeye sacad iyo orisinaali dhulkii nimaa la qaaday waa dhulka dhul baahantu ahaa dhulkan sidii buuqdharkan layda ka saaray buuqdharkan ay nabadda ku dideen oga baxdaan ee qori caradii layda ka saaray ninkii qabtay wuxuu ahaa nin hadda ka hor dhintay marka waxaa lagu buuqdharkan maxaa lagu degayaa wuxuu 700 dhuumood wuxuu 900 dhuumood baa lagu degayaa 900 dhuumood 900 dhuumood waxaa ilaahay qadaray 700 dhuumood lagu jeediyo buuqdharkan awood iyo xoog marka dambe cadowga lagu sifeeyo marka dogoble deegaanka nolka sacad yunus xoog way qabsan waxa way dhul dhul baahanta xoog lagaa qaadayn taariikhda lama sheegin walaa dhul baahantu intay wax laayaan ama wax dilaan ama wax dhacaan bay dib uga soo bixiseen dib uga garasho xeelad dagaal laakiin meel xoog iyo awood dhul baahanta cid uga saartay ma jirto marka nimanka sacad yunus nimankaas wax wanaag baa naga dhexeeya daris baan nahay wax dhibaato shido naga dhexeeya waxa na dhex taala ma jirto dhulkayagii iyo deegaankayagiina 91 halkii la kala joogay unbaana 2024 la kala aadaya ninkii sadbursi haysta oo 91kii meeshuu joogay maanta aan joogin halkiisi baa lagu celinayaa halkiisi buu tagayaa waa intaas wey wax dhibaata oo shidaa ma jirto ninka yiraahda dhul iyo deegaan aanan lahayn baan ku dagaalamayaa dhiig baan ku daadinayaa waa tabti laascaanood oo kale 7-8 bilood wixii laascaanood ka dhacay waa lala socdaa muuse bixi baa ku dagaalamay ogos buuna ku jabay shay labaad takeedii marka sacad yunis iyo naliye axmed wanaag iyo nabad iyo darisnimo ka dhexaysa wax dhibaato oo ka dhexay ma jirto nimanka naliye axmed dhulkoodii baa tageen dhulkan ayagaa iska lahaa marka haba jeclo waxaan leeyahay waxaan ku digasho maaha waxaan hadda waxa weeye hadal ku idinka buuqdharkeen ba xoog xoog leeyahay ka saaray oo dal iyo deegaan aydan lahayn ah caynaba loo socdaa oo oog baa loo socdaa oo qorlugood baynu ka wada hadli doonaa deegaano badan 91kii halkii la kala joogay un baa la kala tagay taa ku bishaareysta wayaasha sacad yunus iyo naliye axmedna way isfahmeen dadka taariikhda waa lahayaa waana deegaankooda weye dhul ballaaran weeye waa dhulka arboogeysi iyo xudun iyo bohol iyo dhulka u dhexeeya ee dooxooyinka waa waxa weeye dooxooyinka weeye waa dhul ceelo badan dabcan iminka waxaa ku sugan deegaankaasi dogoble waxaa ka cabaya dadkii iska lahaa ee naliye axmed wax dhibaato shidaana oo hadda ka jirtana ma jirto deegaanada kale maqan ee waxa weeye sadbursi nimankaasi weli ku joogaana bacdal ciid baa loo ballamay intaas weye waxa maanta dhacday wax dagaala iyo wax shidaah oo hadda jira ma jirto haba jecleed baa warka buumuulinaysa oo laananaba lagu digtay buuqdharkee markana laga qabsaday anana sacad yunus war sacad yunus iyo naliye axmed nabadgelyo ma ka dhexaysa dhulkiin in dadkii lahaa dib ugu soo laabtay wax weyno oo shidaa ma ku jirto idinkuse dee waad ku adkaysayeen markii buuqdharkeen dee 100 wiil baad ku weydeen buuqdharkeen 91 halkii aad joogtiin baad ku laabanaysaan wax dhibaato oo shido kale oo jirta ma jirto waa arkay iyagoo lee muuse bixiyey heegaba waxa la weyntay dhulbahanta waa dhulbahanta waxa wax ka qaadi waayey huwantii durwaqooyi oo wada socda baa dhulbahanta wax ka qaadi waayey yaa kaloo dhulbahanta wax ka qaadi kara marka anagu cidna duulaan kuma nihin dhalkayga dhulkayga maqnaa baanu dib ugu soo laabanay waa tegi doonaa min tuulo min degmo deegaan walbo naga maqan baanu tegi doonaa ciddii waxa weeye isku dayday inay naga hor timaadana oo dalkayga deegaankayga markaan u tagana waxa weeye shaqaad rabtaa inagu samaysana basrinaynaa waana basrinaynaa kuwaasna saasaa loola socdo insha allah waxa weeye baadigu ku raagtay inaad leedahay waa soo taqaanaa marka dogobl waa deegaan dhulbaahanta oo deegaan naliye axmed insha allah khayr badan baydin rajaynayaa muuqaalkana sii sheer garee meel dheer gaarsiiya insha allah intaasun baa dhacday wax dhibaato kaloo hadda dhacday oo jirta absolutely ma jirto khayr badan.